kusoo bir kanaalka sahanka dunida oo subscribe saar hadii aad ku cusub tahay. Kubada cagta ayaa ah ciyaarta ugu caansan ee taageerayaashiisu ku xeeliyaan gudaha garoomada iyo gidaarada garoomada. Kubada cagta waxa ay leedahay dareen qof walba uu xakameyn karin. Sheekadeenu maanta waxay ku saabsan tahay Aaron Ramsey, dilaagii ugu darnaa. Kubada cagta waxa ay leedahay sheekooyin iyo cajaa'ibyo, waxaana ka mid ah sheekooyinkaasi yaab kalihi sheekadii ciyaartoygii reer Wales ee Aaron James Ramsey. Dhacdadani waxa ay tilmaamaysaa in markasta Ramsey uu gool dhaliyo uu dhimanayo qof caan ah ama jilaa ama siyaasi haba ahaadee. 22 Agoosto 2009 ayuu gool ka dhaliyey Portsmouth, 3 maalmood kadibna senator Ted Kennedy ayaa dhintay. 1 May 2011 waxa uu gool ka dhaliyey Manchester United, maalinta xigtayna waxaa la dilay Usama bin Laden. October 2, 2011 waxa uu gool ka dhaliyey Tottenham Hotspur, 3 maalin kadibna aasaasihii Apple Steve Jobs ayaa u dhintay kansarka qanjirada. 19 Oktoobar 2011 wuxuu gool ka dhaliyey Marshall, maalinta xigtayna waxaa la dilay hogaamiyihii Liibiya Mucammar Al-Qadaafi. February 11, 2012 wuxuu gool ka dhaliyey Sunderland, isla maalintaas waxaa meedkeeda laga helay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka fanaanada caanka ahayd ee Whitney Houston. Markii ay dhimatay fanaanada, taageerayaal ayaa waxay bilaabeen inay ogaadaan qaab yaab leh, maadaama ay dareemeen maan dhimashadu in ay dhacdo isla maalinta uu gool dhaliyo Aaron Ramsey ama 3 maalmood kadib. Dib aynu u dhammaystirno, November 20, 2013 wuxuu gool ka dhaliyey Cardiff, isla maalintaasna waxaa shil baabuur ku dhintay aktarka Mareykanka Paul Walker. August 10, 2014 wuxuu gool ka dhaliyey Manchester City, maalinta xigtayna waxaa geeriyooday jilaaga caanka ah Robin Williams. April 20, 2014 wuxuu gool ka dhaliyey Hull City, waxaana maalinta xigtay dhintay feeryahankii caanka ahaa Robin Carter. 9 January 2016 waxa uu gool ka dhaliyey Sunderland, maalinta xigtayna waxaa geeriyooday halyeygii Ingiriiska ee caanka ahaa David Bowie. 2018 waxa uu gool ka dhaliyey Milan, maalinta xigtayna waxaa geeriyooday majaajilistaha Ingiriiska in dot. 7 kadibna waxaa geeriyooday fiisigista caan ahaa Stephen Hopkin. May 27, 2017 waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Chelsea, waxaana maalintaas geeriyooday fanaanka Mareykanka u dhashay ee la yiraahdo Gray Malton. Tiradu dhimashadu waa ay sii socotay mar walba uu gool dhaliyo, muuqaalkanna kuma soo koobi karno. Waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkani ku caawiyey. Haddii uu ku anfacay, la wadaag oo sii gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aadan horay subscribe u saarinna kanaalka, hadda subscribe saar si aad muuqaaladayna dambe ula socoto.